مناسبة دنيا هنان كده دعي تان سيدا وين لوسو قاسم ايه كرد عدي مقالة دي علفين ايه قلبيت كو قبل كسنة ايه وحسوقة بنقابية اسلام مركاسين الشهادو شرفية كو قدون سيني معلمين تو دا ارداد دوكسيقة سريد دقمد علفين قارها فصل كافراد دوكسيقة سي مناسبة دو غورين بوحال كاسي كهد لايو فافاهية وچيد دا مناسبة داني ارداد دوكسيقة سري ايه علفين قارها فصل كافراد وحين سو بندقين وحبرشة دي اي بردين iyo sidoo kale suugaanku qoto inta qiimaha ay waxbarashadu leedahay doomiya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee cilif weynkiisa shire saalax kormeer ka tirsan wasaaradda waxbarashada ee gobolka Senega macallimiin waayil iyo waxgarad kale iyo maamulka degmada cilif weyn waxaan u mahadcelinayaa sida quruxda badan ee aan soo qaabisheen dhamaantiin aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin xafladda waxaan ugu talagalay macallimiinta oo aan ugu talagalay inaan ku maamusno xafladan magaceeda waxa la yiraahdaa dhiirigelinta macallimiinta waxbarashada heerka yeelo kolka dugsi sare dhamayso ilaad iyo guusha gaadho hanka jaamacad ku raadso diblomada hore u qaado degree iyo PhD ga hano master faana diyaarso dalkaaga horumarkiisa had iyo goor ugu shaqeyso halaaga tahriibta dhaafa qabiil hogan dheer ku tuura hankiina dalkiina siiya hoggaankii nabadda dhowra hoygii akhra xasuusta nabadda heegan u ahaada horumarka aan arkayo iskuulka hay'addiisa aqoonta idiin hibeeyey dhambaal hadalyashahaalaha ardayda inaan ku hambalyeeyo xafladan qaaliga xaflad sanadeedkiia ee dugsiga kusii gabagabaynayaan ay sanadkan ugu magac dareen xaflada qiimeynta macallimiinta ama dhiirigeli macalinka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin runtii waa idinka filin dadaal baa inoo ballana iyo inaynu iminka maadaama aynu iskuullada xoogaa ka yara dambeynay inaynu dadaal dheeraada sii sameyno insha allahu tacaala waa taariikh aan hore loo arag anugu inta noolaa badi waxaan ku noolaa ceelif weyn iminka waa qiiraysna macnaha waxaan ku qiiraysnahay sida tan waana weliga hore u arag mar labaad waxaanu isna bogaadeynaa guddoomiyihii gobolka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ardaydan maadaama ay maanta iyaga oo ka turjumaya dadaalkii dheeraa ay soo mareen ay maanta halkan ku sharfeen oo ku maamuuseen macallimiintoodii uu guddoomiyuhu kow ka yahay sidii ay u sii sagooti lahaayeen uguna samayn lahaayeen taariikh lama ilaawaana waxaan waxba laydin fari maayo inaad niyad haysaan inaad waxbarashadiina ku kalsoon tihiin inaad dadka hoggaanka beritu noqotaan way muuqataa waxba laydin fari maayo laakiinse sida maxamed sheegay intaas uga sii dhawaataan sii kordhiya baan leenahay guul baanna ilaahay idinka rajaynaa gabagabadiina guddoomiyaha gobolka Senega maxamed axmed caalin timbro oo munaasibadda soo xidhay waxa uu u mahadceliyey ardaydan gartay inay macallimiintooda maamuusaan waxaa laydinka baahan yahay inaad hoos eegtaan inaad dhulkiina degmadiina magaaladiina dadkiina inaad hoos eegtaan baa laydinka baahan yahay waxaa laydinka baahan yahay inaad wax badan u sheegtaan aqoontu anfici mayso haddaad keligaa meel fadhido hadduu ninku intuu sheekh noqdo diinta soo barto u dabeedna gurigiisa la fadhiyo waxa maafado inuu dadka aqoonta u gudbiyo ayaa looga fadhiyaa caafimaadka idinku hesheen waxaa laydinka baahan yahay inaad dadkiina ceelaf weyna gaarsiisaan waxaan u malaynayaa xilli nabadeed baynu galay ilaahay roogkiisiina waa kaasoo inoo curtay waxaa laynooga baahan yahay inaynu xagga wanaagga u badanno kulli shaydaan bay nagu dhex jiro waa laga yaabaa midmid qalloocda in magaada laga soo dhexelo si laakiin xagga wanaagga inaynu u badanno maxamuud cabdi bare ariel tv